السلام عليكم صاحب الآد بادي سلامي سردد قدام بيي وحسو أودي سنة استعمال كتكنولوجيا هذا سكلا كوغو شيغو وقت حاضر كصاحب بيل وحا واجب نقضي قف كستا إن أو قرية أو كنو ليهي أما بقوبتا وشوغو إن آنو كواي دونين كمبيوتر أما يعني وحلو يقانو استعمال كمبيوتر كا waxaan ogsoonahay sanadadii ugu dambeeyay waxa soo badanayay isticmaalka teknolojiyada gaar ahaan mobilada sida yani smartphone ko kale kaalintii mobilada waxa ka saaran maraya hadda waa kombiyuutarada kala duwan oo waxa baad aragtay family kasta amba qoys kasta oo xaafad uu ku wada nool waxa laga yaabaa hal qof ugu yaraan ilaa laba qof ayaa gurigaasi laptops amba kombiyuutaro ka haysta taas waxa ku tusinaysaa awoodda xirfadii teknolojiga ay soo yeelanayso موضوعاً waxay u gaar u yahay qof kasto xirfada kombiyuutarka aqoon u leh oo aan haysan shahaado cadayna haddaan kugu celiyo hadiiba aad tahay dhalinyarta kombiyuutarka taqaana badanaa dadku kombiyuutarka wada yaqaanaan haddana badankood ma haystaan certificate amba shahaado cadayna maanta hadda shaqo xareysatidna waxyaabaha ugu badan ee lagu weydiinayo waa certificate amba waa cadayn oo inaad cilmigii baratay maxaa cadaynaya shahaadana waa markhaati waa intaasoo keliyaata haddaba anagu akaadimid ahaan sanad kasta 2 goor baan ardayda kombiyuutarka aan caawinaa aba dhiskoon u sameynaa waxa weeyaan waa horaanta sanadka cusub ee bisha 1 ee January iyo bisha 6 ee sanadkan hadda aan ku jirno bisha 6 ee June labada jeer baan ardayda uga faa'iideynay ardayda waliba tana ka barata YouTube-ka casharada kombiyuutarka ee aan haysan shahaado cadaynaysa ardayga kombiyuutarka bartay in aan shahaadooyin 550 diskoona aan ku sameynay aan siino iyo ardayda sida caadiga kombiyuutarka u taqaan meelaha kale ka bartaan amba YouTube-yada ka bartaan amba asxaabtooda ha baraane ardayda aqoon u leh kombiyuutarka haddana aan haysan shahaadada kuwaana waan ka caawinaa kaliya ta su'aala ardayga la weydiinaya cadaynaya inuu ka bixi karo amba shahaadada uu qalmo haddaba hadda diyaartay insha Allah numberka shaashada hadda iska diiwaan geli saaxiibayaal dhammaan koorsooyinka IT-ga la qaato kaalinta koowaad waxa ku jirta waa kombiyuutar haddii aanad kombiyuutar aanad haysan oo aad haysato diblomooyin fara badan oo teknolojiga la xiriira macnaheedu waxa weeyaan diblomooyinka waad iska qaadato sababtoo ah cilmi kasta wuxuu leeyahay aasaas laga bilaabo haddii laakiin kombiyuutarka diblomadiisa aad sidato waxaad ka chance badan tahay qof IT-ga diploma sita ka chance badan tahay sababtaadu waxaad sidataa cadayntii ahayd inaad taqaano isticmaalka basiga kombiyuutarka inaad fahanteen barajinaya anaga sidaas ardayda u caawinaa oo labadii halkii sanaba 2 goor aan u sameynaa qiimo dhimis sanadka bisha 6 iyo bisha 1 qiimo dhimistuna waa 55 yani waa 55% ayaan discount u sameynaa marka haddaad diyaartay amba aad jeclaan lahayd inaad shahaado kombiyuutar aad yeelato amba aad samaysato keliya tasha su'aalood keliya lagu weydiin doonaa oo la xidhiidha yani xirfadihii kombiyuutarka keliya si shahaado markiskaaga lagu soo qoro qaabka imtixaanka loo geliyana waa laga caawin doonaa insha Allah taala aad baa saaxiibay noo soo ku soo dhaweynaa mar labaad haddaad diyaar u tahay oo yani kombiyuutarka taqaano shahaado la'aan ay ku haysay hadda fursadan ka faa'iideyso shahaaduna waa diploma saaxiibay numberka shaashada hortiina yaala hadda iska diiwaan geliya waana fursad aad u qaaliya oo yani waan ku sheego oo fakalka doonto jaamacadda qaado haddaanad kombiyuutar aqoon de cilmigaad baratay waxba kama jiraan weeye maantana dunidii xafiis ha noqoto yani everything meel kasta oo yani xafiis kasta waxa yaala desktop ayaa yaala oo kombiyuutara marka shaqo kasta maanta kombiyuutar bay la xidhiidha qofkii caafimaadka ahaaba kombiyuutar u baahan qofkii engineering ahaaba kombiyuutar wax u baahan qofkii sales accounting ahaaba kombiyuutar u baahan qofkii guud HR ka ahaaba kombiyuutar u baahan ICT hadalkiisa haba sheeginba qofkii kale ee shaqaalaha dawladda caadiga ahaaba u baahan yani kombiyuutar meheradihii bunka iyo shaaha laga cabeeyay meheradihii dharka iibinayay meheradihii dukaamadii supermarketada everything kombiyuutar baa yaala haddaba haddaanan xirfadan kombiyuutarka shahaado aanad ka sidan dee saaxiib sideeba shaqo ku raadsanaysa haddaba si aad shaqooyinkan aad uga qayb qaadato suuqa waa inaad yeelato shahaadona wax kale maaha waa cadayn inaad cilmigii garanayso oo 2 qof oo cilmigii yaqaana waxa laga yaabaa adoo cilmigii si fiican u taqaana laakiin certificate ma haysatid dee qof kale oo cilmigii aad kaga fiican tahay balse certificate haysta ayaa laga yaabaa inuu booska shaqo ku guuleysto haddaba saaxiibayaal bini'aadanku waa indha ku garaadle bini'aadanku aragtida qiimeeyaan cilmiga guduhu laakiin ku jira marka cilmiga goorma la soo bandhiga waa marka fursad lagu siiyo
fursadana goormaad helaysaa waa marka shuruudihii lagu qaadanaya shaqada aad buuxiso marka aqoontaadii cilmigaaga waxaa ka muhiimsan backgroundkaaga marka backgroundkaaga saaxiibayaal backgroundkiina dhisa haddii aad la socotaa suuqa shaqadana meel walba computer baa yaala dee shaqada meesha ugu sareysa maanta wadankeena meesha ugu hooseysaba computer baa yaala saaxiib aad baa idiin soo dhaweynayaa ka faa'iidaysta shahaadooyinkan ardayda youtube-ka gaar ahaan ka baratay casharadii 25 casharo dhameyska tirnaa iyaga si gaaran u eegi doonaa oo insha Allah waan soo dhaweyn doonaa ardayda kale iyaga aan wali meelaha kale computer ka bartay laakiin u baahan diyaar yihiin iyaga laftirkooda waan soo dhaweynaynaa chaniskani wuxuu ka eegi kaliyaata waa yani 10 cisho kaliyaata marka 20 cisho sameynaa sanadkii 10 cisho bisha ugu horeysa sanadka iyo 10 bisha dhexe bisha lixaad 10 maalmood oo kamida aad baa saaxiib idin soo dhaweynayaa hadaa diyaartay soo dhawaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته